كدب دقال كي مالينكو هوركا دعي مقالالا لاسعانو دي حرونتا قبل كسول موصبيحي وحو عطسي قدر صدي اسماعيل عمر جيلي مرلبات اسماعيل عمر جيلينا وحو صوت دراي هوب إيا عيدامو إيا وليبا أقب عافيماد أو لقرب استاقة حيو عيدامادا نمانكا أرقاق حيسادا إدولانكا كسو قادي مقالالا لاسعانو اسماعيل عمر جيلي دكدي سيبي قادتي دجورا وحي قادتي إريتريا قادتي dulki sibe eritriya qaadatay shacabkiisa ciiseeba lagu xasuuqaya galbeedka gobolka city ee dowlad deegaanka korkiisa lagu xasuuqaya oo aan far oo 2 milyan ay xasuuqaysa shan sano oo xasuuqa oo wiilal daarooda ay ku dhimanayaan oo maalin walba dadka difaacaya ay yihiin dad daarooda isagana daarood buu hub iyo waxa weeye dhaqaale iyo agab caafimaad oo ku soo dadgroyn oo wiilay waan kula dagaalamayna ismaaciil umar geele markaa mid baan leeyahay midna waxa leeyahay warmurtiyeedka ka soo baxay ismada dhaqanka ama golaha sare ee SSC ee garaa jaamac ugu horeeyo ee reali gelinta loogu diray Xasan Sheekh Maxamuud midna waxaan kula hadlayaa oo anaga naftigeeda aan ku reali gelinayaa daawadayaasha oo horay aan ugu soo gudbinay cod ka soo baxay garaa jaamac Garaad Cali oo horay dawladda federaalka loogu dhaliilay iyadana wax baan ka oran doonaa haduu eebeydmo oo dhageystayaashayaan si toos ah ula hadli doonaa waxaan sidoo kale tayadana wax ka dhihi doonaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay 24 saac ee ugu dambeeyay qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa haduu eebeyd me daawad iyo muuqaalka la xaro shargareeyo oo la wadaaga saaxiibadiina aragtidiina nagu reebay qaybta commentiga mar waliba waxaan xusuusinaa like tahay maamina waxa badda cadawga insha Allah taala dagaal maalin koor ka dhacay duuleedka Laascaanood waxa uu noqday dagaaladii ugu hadalhaynta badnaa ayuu horta dagaalka noqday wuxuu sidoo kale tan noqday dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee nimanka argagixisada ee SLM soo gaaro boqolaal ayay kor u dhaafayaan dhaawacyada maalintaas ee ka dhaawacantay isbitaaladii Hargeysa burco dhaawacyo aad u badan baa yaala dhaqaalana looma hayo oo dhaawacyadaasi lagu geeyo isbitaalada dalka ka baxsan nimankii argagixisada ee SLM ee muusabixii ugu horeeyay codsi bay u direen Ismaaciil Cumar Geelle bay codsi u dirsadeen degdeg ah oo lagaga codsaday in dhaawacyadaasi garab lagu siiyo agab caafimaad iyo dhaqaatiir iyo weliba ciidamo ciidamadan u tababara oo xaga shaxda dagaalka lagu soo afjarahayo in uu u soo diro Ismaaciil Cumar Geelle saacadihi la soo dhaafay halkaasii waxa uu keenay dhaqaatiir iyo agab caafimaad oo fara badan waxay dhanka kale xuguu sheegayaan in ay saraakiilsa sare soo gaareen maadaama 7 bilood dagaalkii Laascaanood ka socday nimanka ay ku jabeen oo hal guul la aysan ka gaarin oo dhimashadoodu ay badatay oo dhaawacoodu u batay oo guldaradoodu ay badatay saraakiil bal shaxda dagaalka tustab waa la yiri yaa la sheegay inuu soo diray oo soo gaaray magaalada Hargeysa iyo Burco saldhigyada waaweyn ee Burco ayayna ciidamada saraakiisha ku soo horreeyay bali Ismaaciil Cumar Geelle markaa midda aan leeyahay Ismaaciil Cumar Geellaan rabaa inaan si toosa loo gaarsiiyo dhanbaalkan oo waliba luuqa loogu diro Ismaaciil Cumar Geellow dhulkii aad lahayd Eritrea ka qaadatay Eritrea qaadatay dhulkaad adigu lahayd waa la dagaalamay weeyday xoog baa lagaaga qaatay Itoobiyaana duulaan bay hadda kugu soo qaaday oo dekedi dajuura oo markii horeba manafacaad aadan ku qabin oo 70% Itoobiya qaadanaysay ayaa haddana hadda lala wareegay oo Itoobiya la wareegtay ciidamada badda iyo maraakiibta Itoobiya ay soo gadatay baddaaday u soo gadatay gudahaadi waxa weeye xisbiyadii mucaaradka iyo dadkii shacabka ahaa waad qancin laadahay oo afaad ku qancisaad laadahay oo nin ceebaysan baa tahay oo dalkana horumarna u horseedin baa tahay shacabkii ciise ee galbeedka city degahayay ee adiga canfar iyo Itoobiya u dhaxeeyay shan sano xasuuq toosa lagu wadaa oo la barakicinahaya degmooyinka dadkaadu ay lahaayeen ee dawladda deegaanka ay wax kaga qaadanayeen waa laga qaatay oo canfar baa kaa qaadatay dadkaadi baa maalin walba la laynayaa qoyskaadi baa maalin walba la laynayaa ee adiga ciise kula ahaa markaad inir Soomaali u gurmato ciisena aad ka jeedsato sumcad ma ku yeelanaysaa bulshadaada dhexdeeda kuma yeelanaysid sumcad kuma aha waxa weeye nafti teeda keenta ayaa tu walaal ku darta taadi baad keeni weyday shacabkaadi baa la laynayaa dhulkaadi baa xoog loo haystaa waxba gacankuugu ma jiro arbaa waxaad rabtaa inaad irir Soomaali aad ku gurmato shacabka shacabka dadkaada difaacahaya
أيضا رمتا إن هب أوك وحوي أت لقولا تقال لما أت بحسه دت كهذي بلا دفاع هي أو طارو دفاع هي قال بيت كجبل كسيت واحد كنا معنا يرجع وجادين وي واحد دفاع هي وجادين وي سركيش كنا معنا يسوي وجادين وي أذيك أنا واحد دول يسا إن أذو حوي مصبيحي أذو جسوا جرمته إير السمالة أو دعوة عضل ميجا كسر دعوة عمي الدولان كخلطان قاضي إيداد قريو هذا كدولي أياد ربطا إنا دو داويسو سراكين عيدا ما أطوى برطان آدو كيانتو شاحدي إدقال كادا جينيسا أذيقان عن قويس كاليو قريو هذا أولي لهايا لقو دفاعيا ودارو تكو دفاعيا نصب إما دا هاي ورطا تاسا عدينيسا نصب إما دا هاي تاسا عدينيسا قول كاقاني ميسي دي لول كادا دفاعو لول كادا دفاع كاقا بانيس ما علوما قيلين تاسا عن كودا فاعيا مدن لباد قولها سري إسي مادا دقان كي إساسي war murtiyad bay maanta warqaday soo saareen oo dhowr qodob ka kooban dhamaantood waxa lagu raali gelinayay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana laga raali gelinayay hadalkii garajaamac uu ka jeediyay munaasabadii Nairobi ka dhacday toddobaad ka hor uu yiri dawladda federaalku waxay raali ka tahay duqeynta laascaanood duqeynta laascaanood ayay raali ka tahay هذا الكهرباء ويا هذا الكل اللي جرها اللي جرينا يو دولة فترة الك الصومالية وحاليا هاي دولة فترة الكو إن إنسان لس عنود يدو دقينا نوال أوجا إن إنسان يدو تلاس عنود إن مدافع كو جرا أي نوال لجرنا يي إن إنسان إذا ما أصادر نوال أركي هرينا وانو شاقي وح هذا الك جرا جامع ويدو وحيا هاي دولة فترة الكو وحي رجال جرينا يسا ظلم وده iyana ninki laga la dulmiyay ayay raali gelinaysa ha ka deeso marka oo qofka dulmiga wada ayada labaduba madaxweyne u ehe gacanta ha qabato oo ha xakamayso oo ha garab istaagto ninka la dulmiyay hadalka horta garaadku taas uu dhacayay laakiin dawladda federaalku haday dibsatay haday hadalkaas miisaankiisu culaysiyay haduu dhibaato ku keenay oo laga raali geliyay ma xumo annagana waxaan raali gelinaynaa شعب كأنو جيدني سببتو اه اناقو افكا قرادك ايو وحي كصوبحي ايو هلقن كلاس عانود وحا كصوبحو ايان تبيني وحان ربا مركين اناقنا شعب كهلقن كرها لقلنون دهنو ورهاد الكساس في اسعودي اسي مدي يقراها اناقي سرانا ريا لقلن باي بحيان كوين ادقا يستيمان اناقنا ريا لقلنينا كوين ادقا يستي اي اناقا انو قد بني اياقنا واكرها لقلنينا هلقن كايانا مهيمة دولة فدرالك الدور كاللوئت مي iyo doorka laga rabay iyo waxa weeye garaadada iyo golaha sare ee ismada dhaqanka codsiga ay ka codsadeen in dawladdu ay garab istaagto halganka iyo midnimada ummada Soomaaliyeed iyo dawlka dawlad federaalnimo ayaa dhageystaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyagana laga rabaa inay garab istaagaan midnimada Soomaaliyeed isku duubnida Soomaaliyeed iyo waxa weeye in Soomaaliya oo mid ah ay cagaheeda dib ugu istaagto 32 sano ayaan kala soconay oo qoys walba dawlad gaar ah anaga marka dhageystayaasheeni xilliga garajaamac codkiisii iyo gismada dhaqanka aan gudbinay waxaan leenahay midnimada ummada Soomaaliyeed aan ka wada qayb qaadano ninka midnimada diidan aan iska qabano ninka dulmiga wada aan qabano ninka argagixisada taageeraya aan qabano ninka isaga argagixisada naftarkeeda aan gacan dira ku qabano iska celino anaga intaas aan dhageystayaasheena leenahay ta kale gudahan halkankii la saacanood meeshii ugu fiicnayd ayuu marayaa dagaal madhicin saacadii la soo dhaafay jawiga magaalada la saacanood waa jawi degan buu maanta ahaa xaaladda gudahanna way degan tahay nimankii argagixisada SNM-na hub urursi bay wadaan duulaan ayay soo abaabulayaan kulay guuleysan ma hayaane waxa sidii caadadaba u ahayd toddoba bari bay nastaan xilliga uu dagaal waxa weeye lagu qaado oo la jabiyo toddoba dayn sanayeen bay hadda ku jiraan meedad urursigi iyo dhaawac urursigi bay ku jiraan insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa halgankaas in goor dhow la soo afjari doono kooxahaas argagixisada ee duulaanka qawan soo qaaday waxaynu leenahay dhammaan ummada muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida midnimada jecel ee iskarab istaagtay halganka laascaanood iyo halganka looga soo horjeedo kooxahaas khawaarijta ee argagixisada taageerka ee Soomaaliland waxaynu rajaynaynaa in aan ka guuleysano goorow oo si gobnimo leh si sharaf leh ummada Soomaaliyeed oo isku xidhan oo dawlado kale ahayn oo maamul goboleedyo ah oo hal dawlad federaal leh inaan mar un aragno insha Allah ta'ala SSC oo ayada naftirkeeda dawladda
أيها أيضا رجينا جوردو من نبدأ هل قد ذلك قول يا قبني ما يعلم